qodobada idin lahaan tiimba ku soo dhawaada warka duhurnimo ee Airo TV qodobada warkaan idin kugu hayno waxa kamida Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo xiray shir weynaha madasha magan oo looga hadlay iskaashiga dawladda iyo ganacsatada sanadihii u dambeeyay waxa soo badanayay maalgashiga ay Soomaalidu ka wado gudaha dalkani Kenya gaar ahaan caasimadda wadanka ee Nairobi madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama iyo xaaskiisa ayaa xalay khudbada ku ruxay hoolka uu ka socdo shir weynaha xisbiga dimuqraadiga ee magaalada Chicago kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roonaa warkeena duhurnimo haatan ku soo dhawaada qodobadaas iyo qodob kale oo faahfaahsan Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo xiray shir weynaha madasha magan oo looga hadlay iskaashiga dawladda iyo ganacsatada Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in la gaaray waqtigii hay'adaha madaxa banaan ganacsatada iyo dawladda dhexe ay u midoobi lahaayeen sidii la isaga kaashan lahaa maalgashiga dalka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa inta raaciyay in marka la eego kartida ganacsatada Soomaalida iyo dhaqaalaha ay haystaan aan la iska indhatiri karin in dawladda ay garab u noqoto si loo gaaro isku filnaan dhaqaale loona xaliyo mushkilada badan oo jira Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadalkan ka jeediyay madasha magan oo qabatay dood cilmiyeed ku saabsan sidii ganacsatada iyo dawladda iyaga oo midaysan ay uga shaqeyn lahaayeen maalgashiga Ra'iisul Wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa hadalkan ka jeediyay madasha magan oo qabatay dood cilmiyeed ku saabsan sidii ganacsatada iyo dawladda iyaga oo midaysan ay uga shaqeyn lahaayeen maalgashiga maalgelintina way wataan lacag bay haystaan marka labadaba way ku wanaagsan yihiin waxa marka ay fiican marka in dawladdu ay marka ayaduna ay direct galeyso oo waxeeda ku darto si loogu jiheeyo maalgelinta private-ka waxyaabaha muhiimka ee jidadka iyo buundooyinka iyo waxyaabaha utilities kale oo qaran si loogu jiheeyo waxyaabaha muhiimka production productive sector-ka xaggiisa wax loogu si loogu jiheeyo dawladdu marka inay taas habayso ee waa laga maarmaan kana faa'iideysata khibradda iyo xoolaha private-ka inay ka faa'iideysato private kuna ka faa'iideysto dawladda inuu ilaaliyo oo protect gareeyo iyo in shuruucdi iyo wixii ay ku shaqeyn lahayd inuu u sameeyo iyo inuu marmarka qaarkoodba dee mashaariicda la wada lahaado iyadana waxa weeye waa arrin muhiim ah oo abuuri karta kalsooni fiican private ku dabcan waxay ku fiican yihiin innovation iyo technology-ga mar walba ayaga ku fiican waxyaabahaas markiiba ay involved ku noqdaan project-ga waxyaabaha ay ku soo siyaadinayaan oo ay dawladda kaga fiican yihiin waxyaabahaasa ka mid oo ay keeni karaan waxay runtii horumarinaysaa in private-ku uu public-ga ku biiro oo wax isla yeeshaan services-ka la sameynayo ayay tayo u yeelaysaa services tayo leh ayay noqonaysaa markay labadooda ay private maxaa jiraan wax kasta sida private-ka marka loo maamulo waxa waaye mar walba efficiency-ga wax la yiraahdaa ayaa meesha ka muuqanay marka faa'iiday noqonaysaa marka inay iyadoo public ah ma public-iiba qayb ka yahay haddana efficiency-gii uu jiro qayb muhiima ka tahay waxaa kale oo waxa weeye riskiga iyo in la galo riski private-ku iska cabsi badan yahay sometimes waxaa la yidhahdaa ra'iisumaalku waa fulay marka inay dawladdu kula socoto ay wax kula leedahay waxay dhiirigelinaysaa in private riski qaato ayay dhiirigelinaysaa geesinimo u yeelaysaa marka wiil yar oo aabihii la socdo ama sanadihii u dambeeyay waxaa soo badanayay maalgashiga ay Soomaalidu ka wado wadankani Kenya gaar ahaan caasimadda wadanka ee Nairobi ayaan dhaweeyd buu ka dhacay oo la isku lay tagay ganacsiga Soomaalidu wado ayuu ka bilowday haddana waa socdaa ma aragtay hal meel isli kulli iyo Bagland iyo meel walba ay ganacsigi geliyaan oo ummadii ay yaabto
وكينيان كيا بريين وإليين ورتك كلام حيين ممكن نجي خادنا يعني أرتا خطر وينا كسو صعد الكني وبرتمها حافظ إسلي مقالة النيروبي وحافظ أي سومالي دو ديغان هان وبدن تهي وحاجرة سومالي بدن أو كنول ودن كني كينيا يكو بدن أو كيمان يقربها كواس أو مالغشي آدو بلاران كودا قدها ودن كني كينيا غارهان عاسمة دو ودن كي نيروبي مرك الله إيغو مالغشيغ أي سومالي دو كودا قدها ودن كني كينيا وأي كغد دوينيهين داتك كالي سيدا كوا ودشي ودن كا يوليبا كوا كالي ديغان هان وچوغا هدبا وحان وحكوي ديني قار كميد آه سومالي دا كودقن وحانا جوابه دي كميد آها عبد الله محمد جمعالي وضو سوماليات ودوه ان ابت سيدادو عركتا قناعسيادة بالبلارن اي سومالي دو كوا دو قدها ودن كني كيني غارهان عاسمت دا نيروبي ايان رويت بو غدعي او لسكول ليتاي قناعسيقى سومالي دو ودو ايو كب اللوضي هدنا وو سعوداه دا ترابضان او ادو ترابضان ايو كينيانا او دادكو وو دا كينياني المحوة هاي دادكا سوا حيليقا ايو عيليهين ومدى سوماليات لوكي نقاق هذا يسا وينا دا عيسا ايو عيليهين مركا عارتا شكو وينا كتاك محادو قو باقا يسا سومالي دي مالقشيقى ودو اني ترتيريان او دي وحان اي زكادة بدودة ايانو مالي والبا اي بغول قرد نسا ايانو كون قرد ان ميلاها قوال الله وحلقات نسو تقمولي كبو حلقات نسو عسين مدى وحلقات نسو لكن ان ماركت هالميل اسلي كل ايو بقلان ايو ميلا والبا اي قناعسكي قليان او مدى اي يابتو او كينيان كي يابريهينو اليهين ورتاتك كلم حيين ممكن نقى يخاذانا اياني ارتا قطر وينا كسو سعود مركوا اني كفير سدان او ارتا قناعسكان انتي هوري قليان اي كبالا اني سكنترين ان كولا تلينيا سيدادو عركتا ان مالغشيغان اي هلكن كوادان اي ابدلان ودن كودي بغول كي بغول وحي اياد ما انيسان هلكن سو اادين اي ودن كودا لقالان اي ميشا قلين ايان اي انتان نبات كدقان ودن كودي مالك اي نبات كدقان اي مالغشيغان اي اياد ميشا مالغلين تي اي قلين ايان بغول كي بغول وقلت وين اوغاد دونان ما انتم ايوغي مالك اي اوغاد دونان ان كسو دوو تلفشن كا ايرو تي في اذيقو كوبي لابا يمقا عاقا حالي هذا عبد الله حسن بارود واد ما تسنتين ابت عبد الله سيدادو عركتا سومالي دا مالغشيغا بلارن اي كوادان قدها ودن كقارهان عاسمة دا اولي با اي كغد دوينيهين بلشادة كلا اي كوداقن ان مقالة دا او سيبا عاسمة دا اي اولي با دادكا اودا شاي ودن كا سيدادو عركتا عركتا اهان وحانو عركا ان ماركتاي هرمر وين اي سومالي دو كسامين اي سا لون باهن يهي ان عرعرتا اي كوة دان اي آدي آد سند والبساند كده ميسا اي اسرب مرايسو آد بان غفر حسن اي آد بان سودو وينينا غارهان ان كين يوا ودك نجي لباد ان دقني مدى صدن سنة اي ايري اه هو يجي سوماليات بان نغطي سومالي دون هرمر باي كسامين دولة كينينا آد بمارتي اسودو ويسي او بلاريسي ان انا ورا كسومالي اهان وكفر حسن لاي دكتور وشغل اي ولان ان اد بار كفر حسن لاي نجي واشر مارك داير وحكمي هاي كان حسيت ذا نيروبي خاصة مثلي أنا هانت ذا دو حكمي ذا هاي لنا ع فنيتريالكا نيروبي واو جنا دو بان أوجن حسيت يا الله ما شاء الله لنا عدي لقاه الله لسمه هدي لقاه الله هدي لقاه الله لنا عير رشنكا الحمد لله رب العالمين واو حي وحنو نيروبي وحنا نغطي مستلي كان عسته أو سوماليا هدي أفيرنا تأفرت كديل فيريو دنا أو إن كيان كديل فيريو بقول كي بقول واقسي بنانا أنا كورنا أو محل ده كان عسى هان بزنس هان ديل ده الحمد لله هذا فكرة هان تاد السدد واركتها سوماليا ده إن أي مال قشته إن ودن كني كينيا قران نيروبي وحنوتاي ما شاء الله وكان عسى هان وير نوتاي الحمد لله دي مرة حاجة تو داونا سوشيال ميديا مدح بينا ده هاي حقا سلي وحواي سومالي هان أصول ده هاي وحلاي وكان عايز تأسلي ولي هاي ما شاء الله وحا they are really developing some they are doing something right yeah ما لدو حقو باخا يا سيدي نروبا دا هان تي قاستن سلي سيدي بزنس وفران إني ودن كان أنا كان وفران الحمد لله سنديه يقدم بيه وحا صوب بذنيه مالغشيغا فراحة بدن اي سومالي دو كودو قدها ودن كني كينيا
هنقدان كوا جناسي يوليبو كوا لسمو فتحي محمد حسن ايرو تي في حافظ اسلي اي مقالة نيروبي مدحويني هوري مريكان كبراك اوباما اي حاس كيسا ايا حالي قدبادا كروحي هولك او كسعدو شروينا حزبيق الديمقراطية اي مقالة شيكاكو madaxweynihii ugu horeeyay oo madaw ah ee soo maray Mareykanka Barack Obama iyo xaaskiisa ayaa xalay qodobada ku ruxay hoolka uu ka socdo shirweynaha xisbiga dimuqraadiga ee magaalada Chicago lamaanaha reer Obama ayaa ku booriyay dadka Mareykanka in ay taageeraan oo ay doortaan musharaxa xisbiga dimuqraadiga Kamala oo hadda ah madaxweyne ku xigeenka dalka Mareykanka taas oo doorashada bisha November wajihi doonto madaxweynaha hore ee Mareykanka Donald Trump Obama ayaa markiiba weeraray madaxweynihii isaga uga dambeeyay aqalka cad inkastoo oo uusan magac dhabin isla markaana yiri uma baahni 4 sano oo kale oo qalafsan qas iyo qalqal ah filinkaasi hore ayaan u daawanay waxaan ognahay in taxanuhu oo intaas ka sii darnaan doono Obama ayaa intaas sii raaciyay America waxay diyaar u tahay cutub cusub America waxay diyaar u tahay sheeko wanaagsan waxaan diyaar u nahay madaxweyne Kamala wuxuu qodobadiisa ku amaanay madaxweynaha xilka ka sii degaya Joe Biden oo sidoo kale ahaa madaxweyne ku xigeenkiisii 8 sano ee Obama taariikhdu way ku xusi doontaa Joe Biden inuu ahaa madaxweyne difaacay dimuqraadiyada waqti ay qatar weyn ku jirtay waana ku faanaya inaan ugu yeero madaxweynahayga laakiin xitaa waxaan ku faanaya inaan ugu yeero saaxiibkay Obama ayaa intaas ka dib masraxa ku soo dhaweeyay xaaskiisa oo iyaduna jeedisay qodobad fadhiga ka kicisay ergooyinka dimuqraadiga ee shirka ka soo qayb galay America rajadu waa ay soo laabaneysa ayay Obama xaaskiisa tiri weedhaas oo ah weed uu odaygeeda Obama ku dhaxiri qodobadiisii ugu horeeyay ee ololihiisa doorashada sanadkii 2008 Obama xaaskiisa ayaa iyaduna qodobadeeda ku weerartay Trump kuna tilmaantay shaqsi doonayo shaqo ay suuragal tahay in ay noqoto shaqo qof madow ah aragtidiisa koobaad ee dhow ee uu dunida ka qabo ayaa ka dhigtay mid dareensan in uu qatar ugu jiro jiritaanka laba qof oo hawlkar ah tacliintoodu ay aad u sareeyso guulo badan gaaray isla markaana madow ah waxay kalo intaas si raacisay u sheega in shaqada uu doonayo in uu helo hadda laga yaabo inay tahay mid ka mid ah shaqooyinka dadka madow Trump ayaa mar uu ku jiray ololihiisa doorashada ka dhawaajiyay in dadka muhaajiriinta ah ee ka soo talaabaya xadka ay rabaan in ay shaqooyinka ka qaataan dadka madow ee Mareykanka shirweynaha xisbiga dimuqraadiga ee ka socda magaalada Chicago ayaa lagu wadaa in la soo gabagabeeyo qamista soo socoto ka daawadayaal qodobkaasi wuxuu ahaa qodobkii u dambeeyay warkeena duhurnimo oo aad si toos ah kala socoteen telefishinka Aero TV intaan ku kulmi doono warkaan warka xigo waxaan idin kaga tageynaa sidaasi nabadgelyo